أقول لك لك حاجة، أمد الصومالية سيدي لو كان في غنى لا يسقط دايو لغو دعوة دولة نمد الصومالية لغو دعوة دولة نمد الصومالية ووحا قراتها إلا إمكا International Forum إسكيين يا مالها كدفاعية وصوت باور باهيستان لا ميلتري باور إيو باور قلوك غورتغان مهيستان باور قلوكر لكن عندي بتلا إسكري قل قاة الصومالية سيدي دبا خطر بيكو جرتا وحان وحا إنجينير قرينة military intelligence ان محاي ايتوبيا ايا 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 انجينير قسمايلي قلقا نيمانك اليتسكا اي سوماليت ان بيت كلوتوري اما الافت لوتوري لو طبي وان فضود اي نو قادن وا اني ميل فوق اي كفكره قلقا ورقتن وها وا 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 بريباريشن كان بكمي وحنجيبو نقناي اذا مدي سو قالي إذا ما شنكم بها هين بالي شنتي يكون سوق شيء أياك النقضي حدود وان جوقنا دولة ديغانكا ميلو البوان لها اللي قرنا وحكا النقضي إذا نواد با سوق إذا ما قرنا أو أضياشو أي ديني محايا حايا وإلا حايا حقيتك السعوتي قار لما بويد حقيتكم إذا ما دي جوقي بي إذا ما دانيك سوق بيري محالو قتلقنا محالو قتلقنا أتاد ويسيد وبرباريشا ودنكا إيقو كالقويو أو أنلس كورمان يدو لو ديارين أيو أو مفاصل دو ده إيو ريرها أي إلاليان سي war of attrition and resistance أين أودعين هدي أي سوغران حيبتا لقهي وحنون أنويس أولا بارلايس إيو أمدس تاسو مالي ميوارك أمارك إتوبيا سوغة شاي إتوبيا سوغة لكن أي سويتية محاي كربا محاي سوحرين لقهي يهارك أن حيبها أي سوديغيان محاي سوحرين. This is the question. Ninka elite intellectuals ki inu Sweden ayahay. Khatar baan ku jirnaa, khatartuna waxay sii labanlaabmaysaa. Talaabooyinka dawladda inkastoo aan u maraynayo Mareykanka deep state project 2025 durtaba uu dafiray hadal gashay YouTube ka arkaysa. Iyo nimanka Ferguson iyo nimanka siyaasadda new conservatives ayaa waxay ku hadlayaan قاركودنا إليه this is the end and of America إليه سيدي كسعوت قلقا أفكار بدن با سعوتا قلقا وحان سعونا هدي وترمو يمادو أو أي إتوبيا نسلنا كسعوتا خطر وين بان كسعونا ودسمين برمانت دولد إتوبيا in short محيدونيس أما أقولو أما ديدنو عدي دون تابه جوغتو madaxtooyada Soomaaliya madaxtooyada Soomaaliya inay burburteen haba completely hadii tay ku dadaalayaan waa ta nafiskoogu uu dheer yahay sheekh maaha Xasan Sheekh maaha Idani maaha Madmadoobe maaha waxa weyn state ka Soomaaliya waa inuu termiyul kara si barnaamijkoogu u fulo kolka aragti dheer hal yeesho dawladda Soomaaliya maxay halkaan waxaan jeclaan lahaa talaabada aad filan kartid ama munaasab ah inaad ku dartid conclusion kaad gelo adoo raali ah waxa dawladda Soomaaliya qaban karto Soomaa ha talaabooyinka mudan inay qaban karto dawladda Soomaaliyeed iyo Djibouti waxa ku jira risk jiritaankeed Soomaali umadana inay laakiin khatarti khatar weyn bay ku jirtaa ilaa imikana talaabo muuqato ay qabatay ma jirto waan garanayn waxyaabo badan biyo waxay uga yimaadeen xagga inkastoo EU ay u dhiseen desalination plan boqolkiiba soddon ka supply gareeyay Djibouti sanadka dambe 2025 ka inuu si gaar ah laga yaabaa maxay ahayd waxyaabo badan baa ka xiran laakiin khatar weyn bay waxa waddanka qulaatay si fiican u dareemay khatartu ku jiro waxa weeyaan Egypt oo waxay qaban doontaa in la garan siyaasadeeda لكن إرثريا سفة عم بودا قلقا سوماليا محيقة بانكارتا سوماليا واليس خود ديارسا War of Attrition داتكا أنان إستيبي أي كاقو أنتاي أي قيليا إن الدولكوغ إيتوبيا أين سوغلين أمن ستي إلا إيالو خياد داتسا إن الله يمبو to tell you the truth وعلا موليا إنو ريكورد هذا في وحي سوغيا إن مرجيزو أي كت Djibouti iyo Soomaaliya waxay sugayaan mucjiso rabbani inay ka timaado samada oo waxan laakiin wax aktifoq yaani talaaba ah oo dadka empower gareynaya ma jirto dadku iyo way sabeeyeen
intay gaari kareen way gaareen laakiin dadku waxay u baahan yihiin resources kaalmey u baahan yihiin soft power cover garay u baahan yihiin adduunkana talaabada Soomaalida looga baahan yahay waxa weeyaan inay u cadayso waxa socda ay tiraahdo roadmap maxaan ka qaban karaa sidee looga hortagi karaa ummadda la mobilize gareeyo mobilization lagu sameeyo laga hortago propagandahana ay fidinayaan leeyahay reeraha maxay la isku dirayo believe me waxaan hubaa dagaalada ka dhacay koonfurta ka soo malaha waa 1959 in intaba fingerprintska Ethiopia ay ku yaalaan intelligence-ka Ethiopia u shaqeeya halkan xitaa Twitter spaces ku jira there are too many waana dareemaysa Ethiopia anaka isnaqaan waxaan ugu dabaaldegayna waxaan xuseynay genocide city ka dhacay Habeendow on Melbourne waxa dad eeg waxaad ku garataa genocide ka sheekeynayna ka dhacay waxa la ataagaya dadka genocide ka sheekeynaya la ataagaya oo leeyahay waa maxay bay yihiin kana yihiin waa dad Soomaaliyeed ba la laayay waan xuseynaa waan ka sheekeynayna kolka qofka ataagaya genocide dadkiisii la laayay iyo Soomaalinimo ka sheekeynaya Soomaaliya waxa din question mark kuwaasa ah agents kaito kolka waan ka baxay khatar weyn baa taala basaasiintiiba cidda ka badan aanad malaynayn waan urinaa anaku basaasiinta aad bay u fara badan yihiin kuwa ummadda kala geynaya soo furata spaceska qabiilka ka sheekeeya waxaan nin ishuuya dadka ku mashquuliya waa kuwa waad salaamanti aad baad mahadsan tahay Dr. Geele aad baad mahadsan tahay runtii talaabooyinka laga mudan in magaraati dowladdu qaado aad nala wadaagtan waa ku mahadsan tahay waana rajeynayna runtii talaabooyinka kuwa adigu aad tilmaantay iyo dadyoogii Soomaalida halkan ka hadlay ay tilmaameen uu Cabdi Xaafid uu ku jiray uu yiri war diyaaradan baase Ethiopia dhex maraysa goboladeena hana laga joojiyo Soomaali ilaa hadda wax faro ma soo furin Outer State movement intaas ka sheer bay codsatay in ma garatay aqoonsi loo aqoonsado maamul dowlad Soomaali ka tirsan fankana loo siiday caqabad inta leeg buu noqon karaa in reer Awdal ay iska caabiyaan Ethiopia iyo sheegashada gobolka Awdal ee emiga Ethiopia caqabad inta leeg buu arrinkaas ku noqon karaa hadii arrinkaas sida ay rabto u sii waayo hadii ay dhici weydo oo sida dowlad Soomaali ay rabto hadda ay ku socdaana consequences ku maxay noqon karaan sidee wax u dhici karaan aragtidaada inta sidee adigu ku leegtahay arrinkaas aan rabay inaan cunayo hadaan isleeyo absolutely waa su'aal mudan waa very important question waayo waxaan arkay hay'adii UNDP oo gabi ahaanba laga joojiyay gobolka Awdal inay tagaan ama wax mashruuc ay ka furiyaan waa mid barnaamij maantumiya talo maanta la qabanayo saabeen dambe waan ka soo qayb gali doonaa marka geelo waa arintaasi waa arinta umada Soomaaliyeed ka yaabsay in dhaqaalihi gobolka Awdal ay xaq u lahaayeen in la siiyo dadkii muusihi saxiixay MOU gana ma ka hadlayno in isaga la siiyo horta dhaqaalahan waxa weeyaan waa alaabna dowladda difaaceen waa wax hore oo lagu heshay dhaqaalahana dulunkana waa wax muddo dheer xitaa dhaqaalihii maxaa ahayd waxbarashada dhowaan SSU la ictiraafay waxaa la u ka hadli jiray Cabdilqani Hirad waxaa la mariyay Somaliland baa loo soo mariyay kolka arrinkaas waa complicated laakiin waxyaaba badan in la sax waa wax loo baahan yahay aqoonsiga Awdal weeyaan Awdal oo Awdal ma aha reer horta Awdal waa dadka ilaa city ilaa iyo luqayad in la empower gareeya waxay guarantee political empowerment economic empowerment iyo siyaabo kale loo empower gareeyo oo ay jiraan maxay nidaamyo badan oo lagu empower gareey maxay hayday waxay kii u tahay dadkaasi oo ay ka go'antaa inay resistance ay sameeyaan oo iska celiyaan waxa jira
وحدي إن أمهارضو أي تقالما يا أو أي كوريلا وارفيرا كتقالما أو دول كوغيا وتقالما يا أو أي تقالما يا أولا أي تقالما يا أنكم حانو إدنو ديريسا مجر إثيوبيا إد خجلسا مجر وفروي تدكاني هدي لو يمادو يهدان لو يمنبا they will show resistance way ka qanta way dagaalamay aan dulkooga in la soo galana odayaashi maalintii weeyto qolkay dhawrka baabuur ay soo galeen maxay ahayd xagga barbaray ka imaadeen dadku sidee ay u qeyliyeen wada arkeen sidee uga qanta wada arkeen waxyaabo badan oo aan muuqan way jiraan qolka umad mid eeg waxa weyn twitter space waxyaabahan aniga abdul tahbo aan ugu waxyaabaha halkan awdal leey waxyaaba ka deep san baajir onana ku anoqna waay ummadan ku xay we have got grass over there ilaa iyo gobolka city bank ku xidana waxa weeyaan dadkan waxa u baahan in dawladda Djibouti wax ku aan toos hore loogu gudbiyay iyo dawladda Soomaaliyeed ba inayna political niceties political rhetoric aanu isticmaalin awdal really dadka tartanka ku soo socota Djibouti iyo khatarta ku soo socota Soomaaliya in nation state keda baabinay dadka u taagan ee wholehearted empower gareeyo maxay ahayn u baahna waa iyaga aad baad maasanta sawirtay taa 5 minutes baan hestawana soo xiraa waayo waa waqti sida uma hay laakin aad baad uga mahadsantahay sida aad uga jawaabtay in gobolka awda loo isticmaalo loo ictiraafo state si toosa uu hoos yimaada federaalka Soomaaliya ee dawladda federaalkuna si toos ah magarata ula shaqeyso anigu garan maayo maanta waa maalin ka mudan runtii garan maayo waxa looga cagajiidayana runtii geelo anigu ma garanayo laakiin today's there's no better time than today marka bal Cabdiraxmaan oo ku soco mowduucana ka hadlayna waxaan ka cusan lahaa mowduucyo kale aan la gelin laakiin mowduucna warqada ku soco okay ayay warqadu otoob salaam wal baaxteen iyo warqadu waxay muuqataa aniga hadda hasha geel cuntay cabaada runtii ereynaasi inuu dooda waafaqsan yahay sababtoo ah nin baa dhex istaagay dumar iyo caruur qurbaha laga soo ururiyo qadar la isugu keenayo layro qurba joog markaasuu jeediyey eedo hadlay oo hubka halkaasa laga keenay Itoobiya caga dhiib kulaba halkan ka baxday wasiir arrimaha dibadeedna weeye marka warqadani waxay jawaab u tahay hadalkii fiqay uu yidhi runtii hadii la isbarbardhigo hadalka fiqiga iyo warqadda waxa anshaxaya diblomaasiyadda iyo binaadamku soo wada hadlaan oo warqadda oo factis ku saleysan ee dawladda Itoobiya waxyaalaha sheegtay dadka Soomaalida ka sheegay sabeen maaha inay intaas oo dad oo Soomaali hayaan oo ay argagixisa ka ilaaliyaan oo isudu sanado gacanta ku hayeen dhulkooda been maaha geelana waa ogyahay intina halkan fadhido dhimina waa ogti marka taasi kama duwana arrintii warqadda ku qoranay marka labaad kama duwanaa arrintii Cabdi Fataax Xasiisi oo Xasan Sheekh hortiisa kala hamar ku hortaagnaa ee dadka masaarida u sheegay uu lahaa hadda wax noqon weydaan sida Soomaaliya oo kala noqonaysaan oo uu muujinayay inaanu jirin state Soomaaliya mas'uulka ah oo dawladda oo macna leh oo arrinta hadaaqa nation state wax leedahay aanay wax jiraahay inaanay jirin Soomaaliya oo nation state ahay ma jirto Cabdi Fataax Xasiisi waa sheegay warqadna waa sheegay dadku dhana waa ogyihiin arrinta hubka yani cidda aan dhulkeeda iyo xuduudaheeda iyo badeeda iyo dhulkeeda controli karin ayaa mar walba u dhow inay ugu yihiin cidda hubka keenay uga dhow cidda iyo dhulkeeda ilaalin kara marka arrintaas waxa weeyaan ani waxa la tahay in khaladka in la saaro fiqiga ninka la yiraahdo waxaan kala ku dari laa arrintan awdal la wadaaday inay kasoo topic ahayn meesha awdalba ay kuma jirto iska qeyla dhaantun bay galeysa awdal ay hoobiyo baayda mooyaan ilaa hadda meesha naval base laga dhisay waxa ugu dhowday in saaxil noqoto arrintaasina cunayo hadda gabagabay ku dhowdahay hadii awdal state ay Soomaaliya aqoonsato waxba kama bedeli karto hadii aanay aqoonsan waxba kama bedeli karto Djibouti waxba arrinta kama qaban karto arrintaas waxa weey arrin dhamaatay waxaan uun aan sugayay maskaliski diplomatic maskaliski iyo territorial integrity iyo sovereignty adduunka ilaalinayeen wixii inay soo baabeen oo hadda la taagan yahay in midii qaadano oo aynu isqarxin ba ee muuqata runtii waxaan rajaynayaa inay sida insha Allah idin ku sii socoto way in khayr baa idin keenay salaam alaykum
مركا سيدا نفهم هذا خلاص نفهم عبد الرحمن أذكو دينع أرنتن واحد تاجن تاي دينع توبيا تاجن تاي وما واحد تاجن تاي هذا مركا توبيا وقصة حن تاي جواب تنيو توبيا قرب بانون هاي ما هل كاسة تاجن تاي أذكو لكن هذا الكاد السيدو أودعي عدو بقولي أفرط بقولي جسنا سلك هذا الكاد السيدو أودعي واحد بدينا يهمي سب بريرة وهيرني دلك إيطاليا مقرت يدمع إيطاليا يبيع ورقة كورنا وعند لا ظهر إنت نسبة بين سمقرت الفتى أي شباب التعب لكن ما دقوا ما وحلا ده الصومالي إيطاليا إيطاليا مقرت حاجنا ميا هل كان كعدي أيضا ما تسمعني وحن لا يا هاي ورقة وحقو قرن مارك إنجليزي تهيم كالصومالي لو بدلبة هل إري أو بينكم قرنا إن إيطاليا صومالية وحيكون علينا يعني هل مروك ليه مقابين خباب دولة الصومالية أنت كلهم تدق الصوماليين بشي لحد ليه وعي تدق الصوماليين لحد ليه وتدك هيران دقيني قديد دقيني بايدابة دقيني بكل دقيني إلاليان إيطاليا مصدر قسم دود إلالينا أي اللي ينحرير كودوان وإلالينا إنا إستيت وحلا يلاحظة ومعنى له الصومالية كما جرتو أما قيل لحاجة ألاحظة أما يانو شالاني artificial state ba ka jira wadan ama dawlad nidaam caalami buuxinaysa oo macna leh oo wadan ay maamusha jiro ma jiro kursiga qaramada midoobay mar walba la ordaana waa 1960 so warqada Ethiopianka ka run badan wuxuu fiqi kaga hadlayay dumarkii caruurta dhexdooda markuu hotel أنا هسقرين إن وش يعني كتب يتاجرين كم بعدين أنا مرة تاجرين يعني سومالي عبد الرحمن وكذا يعني هقيرين إن يعني سكعدس وأحب نب ماها وش يقول مدة سومالي ألف كتبتها يتوبي وقصة حنت هاي وانقرب تاجرنا هاي يتوبيان بان تاجر سنة هاي وش يق وهاي هذا الكاد وعدي هاي بدينا بقولكوا بقول وعدي بدينا هذا مرك عبد الرحمن وأحب هسقرين إن وش يقول مدة سومالي عند يتوبيان تاجر سنة marka loo eego warqadaasi siday u qoran tahay iyo wuxuu fiqi ku hadlayay waxa saxda u dhaw waxa warqada ku qoran arinta badana badda Ethiopia waa laga kireynaya ama biyeedun ku liqi ama aanu way imanayaan lugtana ku gelinay waan joogay waan cunay marka wama san ta Cabdiraxmaan oo fikirkaada akhyaarta kala siinana insha Allah maxay cunu maxamed oo ku xigto waqti badan ma hayso koob insha Allah hadii aad haysi 5 minute xabid chaansi waa hadii aad haysi hadalayn waa maxay Cabdiraxmaan aqoon baa kuu dhimanay waa wali goon goobta kuugu sii xaq jirsan Ethiopia inay Soomaaliya qabsato oo dadka la isugu ka jecel yahay inay Soomaali baraado iska caadi marka waraad ma korada noqon lahayn marka adiga qof aadana qod lama garad een wuxuu leeyahay in caruur iyo ciyaal iyo dumar taas xataa dhisirta dadkii aqoonyahanka ay do anoo wadiidanba do waxa sababta loo yimid inay waqti lumis ay aaminsan iyo dhaqaalaha gali dhaqaalaha islaana waxba natiijo ay kuma soo bixin ayuu masnuucu ku sheegay caruur iyo waxna askala marka waa iska maangaab iyo xaalki anyway lagama waayo umadu markii meel u jahay tolgama waayo xabad iyo laba xabo kan soo meel ah u jeesta ha u bixin anuu inta ma ka hadba geyn laha laakiin tan kala Soomaaliya tan kala Soomaaliya turgeel hadalku sheegay su'aashu waliba uu diiday Cabdiftaax waxaan daartayday in aanu wateeday ahayd dawladda Soomaaliya in de jour power bill qasab ma in de facto de jour power bill yahay ay waxyaalo badan ku soo in de wax ka hooseeyay dawladda Soomaaliya majid waxaan iska maamul goboleed marka cidaygu aamsan in Ethiopia ay personality international personality ay beelayeen Ethiopia xala sayxan kara iyo waa ninkii hadal iyo kala aqliga aqliga kaas ma aqliga inuu aduun noocaas yahay waxba gumsi tiigaalo laakiin dawladda Soomaaliya madaxdeedu waxaad moodaa status quo status quo bacay kuliyo aan cadeeyo taageerayaasha Xasan Sheekh Naxar ala heega haane status quo ay Xasan uu salixij ee dalku inuu noqdo Muqdisho iyo Hargeysa Hargeysana inta uu qodi wuxuu run jiray qorsaar ku haysto iyaguna intii loo jiray konfur qorsaar ku haysto halka loo heshiyo dabcan qoliyaha Hargeysa joogo macaqligooda inta gaari waayo faham way maamada ay doqon in saaf ciid lagu turaysad bursiimo mood bay noqoto waxba isbedelay January 1 still waxa mooda Xasan intii wada oo haba inuu diplomatic war ama dagaal and board cook nikliyada abi uu uga noqdo wuxuu abi at the same time na uusan muusa taaban taasna equation sax absolute ma marka xasa waa inuu bedelo tactics qorshihiisa waa inuu bedelo in reality oo uu si fiican dowlad dalka u hoggaamiyo haduu raali ka yahay inuu abi axmed badaha soomaaliyeed tafabiha fabiha no problem waana cad haduu laakiin rabo Ethiopia u diido in Ethiopia soo farig sifada Ethiopia ku joogto konfur gado
جوبلان يا ساوث ويست وصفه سيفيلا ايرتين كنت معضو حيبها اما ساحل اوضلنا وصفه كلوي سيني ساد ولا كلاس قوليهم دي تاغرسني توبيانك ان دكان كوفور كوفور دد مساكين او دب هيستو توبيانك ابسد كوان كلو نيوكين نغلا جوغ ودد غنيمو اورينسان وي ربين ايو غنيمو قاتان او توبيي اوتوماد هدا تافيك ديروي انيوي معنى واخ وهي دولدو ان اي تلاوين بركه دوون او عصب اي قادو اي اوغو هريسو اني امباور غريسو awdal halganka ka socda ay power garayso anoo waxaan ognahay xaqiiqa ah in dadka galmudug markii galmudugu weey la sameeyay inay u kala fadhiyeen kaamamka la duwan xibani xeemel fadhiyeen nimanka leh Arsenal jamaaca oo dhusmare fadhiyeen nimanka leh yiraado in galmudugtii hore asalka ahaydna ay gaalka ay fadhiyay firqooyin badan kala ahaayeen qabaailna u kala fadhiyeen mabaadi u kala fadhiyeen madaxweynaha naftirkiisa halkan hadda jooga ayuu ahaa ninkii dhaqaalaha iyo waqtiga isu keeno oo maxaan ka wadaa waa inuu madaxweynuhu iyo dawladdu ay dhaqaale gelin inay awdal state ay hadii khilaaf jirana khilaaf kan xisaarto wixii dhaqaale iyo ciidan iyo maskaxdu ku kordhiso halka laga helo nidaam iyo system awdal ka subaxa oo dhulka iyo badda labadaba ila dawladuna ka caawiso talaabadaas waxa noqotay talaabo waxa noqotay Ethiopia in damaceeda celinaysa hadaysan kulli wada celin parcel celin dawladuna u noqonaysa kaar adag oo ay ku xidhan laakiin maanta meeshii oo baylah ay awdalna waxa lagu idhaabanta buka faqaat la inaha wana qaacidun horta idinku tago ilaahay oo dagaalama in misna wuxu rabaa inuu marba uu caasimada adduunka ka dego oo si diblomaasi la dagaalamay ma soconayso Ethiopia 77 weey bi ku soo galeysa hubkii la soo galiyay cabud waaq anuu malee heeban heelba ka dib laakiin Ethiopia way soo jilcisay way soo fududaysay markuu soo galay league yada baa micno waxa weey in Soomaaliya imageeda la baabi intaan baa markii sirdoonka Ethiopia geeman badan buuxa Soomaalidu muladeen sirdoonkeen hal game kaliya ciyaaray inay caasimada adduunka ka degaan marba ay halkaas ka dacwoodaan meshii ninkii Abiy Ahmed wa talaabo fiican is not enough ma loo baahanyahay ay dawladdu talaabo in calaad oo ay waraysay inay awdal taageerto ay ku xigto inay cuno qab fiiri Ethiopian Airlines not only inay khasaaro soo gaariyo airspace ugu weyn oo ay isticmaasho Ethiopian Airlines waa airspace ka Soomaaliya Soomaa Qatar Airways markii ay khaliij cuno qabteen anuu qadar baan ka soo raacay Mareykanka all the way down Malaysia Qatar Airways and waxay martay markii dambe waxaan ka soo raacay xamar jib soo istaagtay waxay soo martay Indian Ocean ka Yemen bay xag soo martay Iran bay soo martay halkaas ay qadada ka soo gaartay awlan si meesha la yiraado in Saudi dhex martay Imaaraadka damage khasaare maal ay had la in airspace ka loo diiday Imaaraadka oo ay jiro in dar socsho hadii Soomaaliya maanta ay qad ay Ethiopian Airlines wali qadar waa wealthy country Ethiopian Airlines kalma Ethiopian Airlines waa wax masakiin ma kale oo qadar Airways ee dowlad qadar hadii la xiro hadii loo diido Soomaaliya airspace ku Soomaaliya laga xiro Ethiopian Airlines waxay khasab ku noqonaysaa inay wareegiyo kala soo qaadato wareegyada kala soo qaataana damage oo ah dhaqaale ay marka hadii dawladdu ay xaq ka tahay oo dabka tahay inay dalka ilaaliso dhulkiisa iyo badiisa waa inay talaabooyin cadcad oo kuwi hore ka duwan hadii laakiin ay ku socoto sheekadu say ahaydoon waxaan u malaynayaa natiijadu waa intii insanity is doing the same thing over and over again yet expecting different result it's not going to work wa su'aali ah oo banaafay assalaamu alaykum aad baad mahadsantahay maxamed oo mahadsantahay talaabooyinka aad leedahay ee dr gelo waa ku asantin al haaj barwana soo dhawayay xamid maashe ma aqaan waqti badan ma haysto marka waxaan idinka si xushmad leh idinka cunsanaa xogaa ina 3 minit aad qaadatiin ugu badnaan waayo break yar baan ku jiray break ina waaga dhamaaday marka al haaji xamid marka istaala sharafta marsh ku dhay xogaa ma idin ka soo unfortunately ay tahay sad in Soomaaliya oo dhalinyaro waxuna fahmay in tuu mujtamaac soo istaago yani waxa waa aqoon darada ka garasho la'aanta meesha loo socdo laakiin aniga warqadan markay waxa iga soo baxday uu laba shay koow horta in abi oo maartay ay ku socoto dacwad farabadan iyo cadaadis farnaacyo badan bilowga elektriyo yaradeedii Suudaan oo la rabay in la siiyo jiiska war ilaa hadda rumeyn dhan la yahay oo nimankii dacdam sariic nimankii wali taageero een Djibouti oo ay sayaan ee maxay tahay Soomaaliyo ay isku wanaagsan ee Kenya ay hadhsan marka culaysyada faraha badani ee waxay tusayaan inuu ka gal qodobka labaad ee iga soo warqadan waxa qorista iyo waxa macna badan male waxa weeye waa arinta xeebaha xeebuhu waa baylaha ee waxaan u baahanahay inaan wax ka ilaalino taasoo soo aan suuragal iyana oo ah labadan qodob waxa kale oo qodob kale waa run waa iska Ethiopia farinta weyn ee meesha ku jirta farinta ugu weyn ee dirayeen waa taxaabta farinta ugu weyn ee meesha ku taa waa xeebaha iyo habkan ay u soo gelinaya Soomaaliya oo ay rabaan inay qalqal galiyaan Soomaalida dawladda Soomaaliyeed iyo xuduudaha oo yidhaahdaan laba ilaalin kulli waxay u baahantay iyada maanta xuduudaheedii ay ilaalin karin
حقاً قبل كالسودان وقال فشق وحاك سوغلا مالتي انتا سو عيداً وقودها اتوبيو سوغلا يخب حقاً لتريا لنا عيدا وسوغد بيان لنا عوالبا وسيد ريسان وقال دباتها مركا دباتها يدا هاي ستا وحاي رفت عدك لدبات الرعب ويتاد دركا سنغسل لكن قفك الصومالي دراسيو اما ايغو اما اد ورارا اتوبيا ما توع ان اي دونت نو انو غران كرو وخا ميشا لو marka ta waqtku lumin bay waxa raba ee qodobka ah dawladda Soomaaliya shaqada ay waday iyo awoodi ana waxa weeye wasaaro waxna waxa weeye wax la qaban kar waxa la qaban kare maanta inoo yaala waa ta diblomaasiyadda shaqada ay wadaan oo meel fiican oo heshiis kale Masar la galeen ka iyo Turkiya la galeen kan iyo Italy la galeen waxa soo dhana waxa weeye Djibouti baashale Faransiiska la galeesay heshiis difaac way wada galeesiska awl Faransiiska uu joog jiray shalay heshiis difaac oo rasmi ah la saaray dawladda Faransi marka geeskani markuu sidoo u socdo oo aad difaac la gasho waxa iimaanaya in laga la shaqeyn lahaa mariniska ciidanka yani iyadoo backup lagu hadal lagu marka anuu waxa leeyahay shaqooyinkaas inay la socdaan minna waan ku kalsoon Ethiopia wixii ka dambeeyay kacdoonkii diblomaasiyada lagu qaabay Ethiopia inay iska hadasho oo talaabad baan u baahanahay Soomaali inaan hadalno weli Soomaaliland ay leeyeen waxaan la saax Soomaay qaad ma ay dhihin waxaan la saaxayna mar walba waxaan Soomaaliyan tasmiinis waxa soo xidantay waxay doon marka ana waxa islaay warqadani waxay u baahantay in dawladda Soomaaliya sida ay warqadaha u qorayaan ay u hadlayaan inay u aamusan sida sirdoonka Ethiopia u shaqeynayo in sirdoonka Soomaaliya ma bagaran karo u shaqeyn karaan inay u shaqeeyaan oo xasan shig uu ka fakaro agaasimaha u jooga sirdoonka qaranka inuu ka fakaro ay hadda ka dhaw waayo wadanku ku jira waqti xasaasiyad waqtiga xasaasiyadana waxa ka saari karo qof aqoon u leh sirdoonka ka Soomaaliya oo fahmi kara leexsadu iyo xagasha laga galayo iyo wadada loo maray way dalku haduuna lahayn intervention online haweey dalkaas ba soo kaco marka dawladda Soomaaliya halgu booriyay taqaanay cid la shaqeysa war arintaas xogsa laakiin warqadan anigu galgalashaan marka wax run ku qorayna ma jiraa kaliya soo galiya Soomaaliya iyaga ilaa maanki 21 dhibaatooyinka ku hayay hadda ratiba siir marka arintaas ku soo gabagabeeyo xunaayo adiga oo raali ah ma laga yaabaa dhaqaaqa dawladda Turkiga uu soo dhaqaaqday baarista shidaalka iyo soo saaray ee ciidanka Turkiga uu soo dhaqaaqday badaha Soomaaliya inay ka dabaqtamayaan oo dawladda shisheeye ee gadaal ay ka riixayaan معقول متى كيس كان كيس امرجنسي وي جاي او انا مجو اوكي حامد كنت انا اي ها مير هذيك هذا انا مرض ما نيو سو بيري او الى تون ميد بان كجري ان ورقه انا مركا انترست كل نقد بلاد فهمتي ورقه انا وحي تهي مركا هورتا انت ان هذا الكل ان 20 سكندز وحن جعلان لا الحاجي نيو سو كوبو صد لا ما عند فتا حافظ ورقه لبسيه 30 سكندز وحي تهي كنت كده مديت انا وانا هذلي مركا فكرك كان مريبني ليس كل الفرق هو الشيء ليس وقت ورقد الثاني هنو هذا اوكي الحاج الحاج كسعد الحاج وسوكب ما هو ما سنتي وقال عبد الحافظ انه ما حصل اي هي مره روان شيء وحا جري كهري هيشدن او امارات كم او اه ان دلك سوماليا ريسورس كان لا سو سارو دولته اول اسكو هيين اي شقده قبطان ام امنغا هاتو اما ان انفستمنت تاجلين دولته مريكا انجليزكا قدر تركيا سوماليا اي امارات marka imaraad baa galiyo ka bax wani shanti kale oo socdo oo dawladda Soomaaliya ku jirta in wixii hore wax laga bedelo marka warqadda Ethiopia soo saartay sheegay Ethiopia warqadda wasaaradda shirka dhacay Washington qadar iyo Istanbul shirka dhacay oo lixda dal usbay kamid tahay marka waxaan moodaa in isbeddel ku dhacay wixii ka dhacay maya warqadda Ethiopia soo saartay sheegay Al-Hajar Ali ka warqad ورقد واتالكاس قد واتالكاس انا سالان انو اخريو باقي عم وي فرمي ويدي اوكي انا اقود المرعي ورقد ايسو سارين صوماليا كومان الشكتين وحي كنت المامين صوماليا يتوبي داد اسكو ميقا او داد ديك ادادين او اسكو ميدا داين ايجيهين بضاها صوماليا اياد حالس نقصو وجهدي وين ان بارتقنا بضاها سين ان الالينو waxay kale tahay ay ku dareen arinkan oo ah ay sheeg hubka oo sharci darrada oo Soomaaliya ku qulqulayeen aan ka hortagno maadaama xulka Soomaaliya laga qaaday hubkaas oo u gali kara gacanta ay sheeg maarkan khawaarishta al-shabaab wax noocaas ay ku qoran tahay ay soo saareen marka inay xaq u leeyihiin inay badaha Soomaaliya ay maarkan ka ilaaliyaan in hubka uu soo galo intaas waa warka muhiimadiis أمسي في عمان كوفي أمي أمسي في عمان كوفي أمسي في عمان كوفي أمسي في عمان كوفي
هاولي ورقده واحد مدعيني ادرس كريني اني تيك انتي كبودان دوله الصوماليه اي ادرس كريني شعب كسيد اي لهدي دود هلك دوله حقريين waxay kala ku dareen anaga iyo dowladaha regionku waa inaan iska kaashan si aanu nabadgelyada iyo waxana waxa Soomaaliya marka waxa dowladdu su'aal intee gudbeen inay iska dhigayaan iyaga dowladda Ethiopia ah inay Soomaaliya ma korbeelaha tahay dad iyo badba bari iyo badba and at the same time na iyaga iyo dowladaha regionku ay mas'uuliyad ka saaran tahay inay ilaaliyaan umadana u gurbaan marka waxa mooday inay ka dubaaqayaan khudbadi fiqi dow hakati oo Ethiopia ku duray saasad mooda marka bakow waxa weey simbali waa warqad yar oo ceebna ku ah dowlad Soomaaliyeed dadka Soomaaliyeed aan moodin beel la xawsanaya beel la xawsan beebena aan moodin wada banaysan bari ama saadama hadii aan badaha iyo bariga Soomaaliya meelo cusub inay yiraahdaan waana kishay waa asaas mooy socod ameed dadu ma san tahay oo detala runtii laba yaabi maayo oo waxay daba socotaan warqadihii Minelik 2 uu qori jiray wadanada Yurub uu qori jiray ku beer la xawsan jiray ee oran jiray maxuu ahaa Ethiopia waa island Christian oo muslimiin ku xirsan tahay وتيح إلى سلاس قرى أيون مركي حريد أنه قادين نولا هادتك ولا له ضلوا صدر ما حيست عمارك تليانة قديب لوجو علنيا وأرين كل ليد البلارس أنكو سلاسين وي أو دوري قد بيتوبيا تاريخ أول هيدوي إما كان واحد ربطان كل ليد بدها سومالي ذا إن الحرق كقاب سطو يدو كل بير لحوسنا يسوي ده نظر هير قلبيت كا يود روفا هم ككجرة محوها بدع عس إيه يو أريما هم بري قد حييو تقال ده ندوه كسر وحيلها يدو كل بير لحوسنا يسا أول ماشان استراتيجي كسر أيو